haddii gabaygu dhiilkii u lahaa loo dhaqdhaqay maanta udhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye bal dhegaysta hooyaan se dhaba uga hadlaya hoyooyidhiruubaxlaatoho laga ag dheeraane dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye dhaqaalaha ta korise dhexda u xidhaataba tahaye dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyada u tumaaye warshadda xala weeyin oo dhammaan laga tafirmaaye maxaad dhinac dhigayeysiin dhaliil qabata loo waaye maxaad dhinac dhigaysiin daliil qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo hoyooyii dhabtii waxaad dhashaa geesi dhiidhiyaye habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne aadmiga dhammaantii kolka aan dhinac kasta u firsho qofay hooye dhalin maba jiro naasa loo dhigine qofa hooye uun baa dhashay u dhaliyay naasaaye dhex yar hooyaday maalintii eebbay iga dheegay dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaarin dharaaray dharbaaxada wallaca dhinac u jiifayso dharaarayna dhuuniga cunin u dhabar ku leecayo dhibtahaysa lama wada ogee way dhidhirantaaye sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuux gooraayo dhamacaha jirkeediya u dheer dhuux guduudaduwe kolka ay dhowaatay haddeed daamin kari weydo ay calooshu dheeraataa ay socodka dhowrayso dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye way dhareegtay uun buulaha niman u dhilayna oo way dhareegtay uun buulaha niman u dhilayna dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisaa reerka dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaya dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay dumar dhowroho waxa u yimid aman ka dheerayno allow u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno dayal ma ahan fooshu oo ka kulul dhamac kulaylkeede dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinaayey ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye dhulun soo dhacaygii kolkan horay u soo dhaafay dharmasidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye anigoo hab dheer lay haween dharigu duubeene dhaqsay ii qabteen oo miyil bay i dhigeen meelo wiil baa dhashaa laga lahaa hooyaday dhirane wiil baa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane waxaasoo shihiid daba gashoo dhiiggu salaqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey dhibiibiga meegti iyo dhibtii gaadhay hooyaduwe nunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleedaayo gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhab siisaayo rabbigii ka dhaliyey kolka mahad u dhiibtaayo u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo dhay xaaliyay leedahoo dab uga nuugtiine maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaya dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo nanowo dhafoorrada gotoo darayay adheegga kaga taallo inkastoo dhaqaale uu hurto dheef kasta uu keentid dhafaga iyo uskagu kama go'ee uu ku dhigan yahe ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalaashaayo dhukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiiye qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaya dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeya
أباها دوم الدستور دبب كلو جيرو لما دبا ودلغان هوي ودى حالة دون كاية أيلا دفايسي يدوكسي اللغا أقديرانو غير كيدو كمان دهلي ودى عميسايو ودارا يدبا ودى شايدارا يدورتاية لما انتهت بهو يلا دليل قبت تلو ويو دكي جوكتا ولي غيبا ودي رنان جيري انك صون النوبلا هايون قبا يدالايا دكا هو يدي وحانو وهاي ولي اللانتيا افقوا اللحظين واخرا الله دوتي اياه كلكم مرقوا صدا لأن روح الله دافشو يدمتي هو يدن بيقا ونانانيو دين عادي قيحي قيسي كيمان دحان تدائره دو دادان هنو وعانا هان دوهم وليقيو غير كيمان دين عجوك سلوان كدعانانو دور صراحة سوستا دن بايقا دمانين كل كلمة هو يدو عن كل دبلا ياه دبلا خير كلام مرة دبيرين نبات كسي دوفو دبيكم مدوه بين دم أكلوري كده موقع غير كجنة لحلا قصيان